saddex caruur ayaa ku geeriyooday dab ka kacay xaafadda Jarka ee koonfurta magaalada Buurama kadib markii caruurtaasi lagu dulqufulay gurigaasi, waxaana goobtaasi soo gaaray ciidanka dabdamiska ciidamada ammaanka, taasoo ugu dambeyntii ay damiyeen dabkii ka kacay gurigaasi, isla markaasina meydkii caruurta yaryar loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Buurama. Dad goobjoogayaala uun halkaasi kula kulanay ayaana waxay nooga warbixiyeen sida uu dabkaasi u dhacay. Sideed xulcaan aqal ku dow gubtay iyad ciyaalkuna way eeg way ay joogeen waa dhinteen ma joogin waa laga maqnaa waa masaayiba halkan ka dhacday walaalo wadarka sawiriyi waxa ka dhacay halkan saddex caruur oo walaalaha ayaaba gurigan ku gubtay xilligii la adeeganaya bay ahayd ee dumarku adeega u bixi jireen ilaa abaar meelaha 11-12 meelahaas ay ahayd yaan ku yaasi karnaa saacadda 11 meelaha inkastoo inaan eeginta saacadda un soo meelun kasoo yacni gurmadkiide saddexdii qof saddex caruur halkan ay miidkoogi laga qaaday imiga isbitaalka ayay ku sugan yihiin magaalada Buurama markaa dawo wax ilaahay laga la beero masaayiba ilaahay laga la baryo taliya saldhiga dhexe ee magaalada Buurama Gaashaale Muuse Cabdullaahi Hafi taliya ku xigeenka ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal Maxamed Cabdullaahi Askar iyo madaxa howlgelinta ciidanka dabdamiska ayaa ka hadlay dabkaasi ka dhacay koonfurta magaalada Buurama waxaana yidhaahdeen inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun maanta abaaro 11-kii oo miri dhala guri ku yaala xaafadda Jarka gaar ahaan qaybta muxuu ahaa dugsiga sare ee Umaya oo galbeedkiisa koonfurtiisa ayaa waxaa ka kacay dab waxaana ku dhintay saddex caruur ah oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halkaa ka dhacday dee Ilaahay baana qadaray waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii caruurtaas ay ka geeriyoodeen idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo oo aad kaga hadhaan hawlgalka dab ee ka dhacay xafada Jarka wuxuu ahaa laba maqsin oo jiingada waxaana ku geeriyooday saddex obada oo gabdha oo da'doodu kala ahayd 6 jir 4 jir iyo 2 jir kaasoo aqalku dusha kaga qoflaa sababaha in gaari weyn oo macnaha dhibta hore u qabsadan dabka u dhacday waxay aqalka qoflaa kabaad dabkaasi halkiisa waxa la noo soo sheegay 10kii iyo 13 minit waxaan tagnay 10kii iyo 17 minit waxaan soo saarnay saddexdi ciyaala iyagoo qudhu ka baxday oo aan lafahooga iyo jirkoogu laakin kala daadan waxyaabaha caqabadaha jira waxa ka mid ah dadweynuhu 990 ga waxay ka dhigaan saddex nin ba ka dhigaan horta markii ugu horeysay waxay garaaceen dadku saddex nin bay garaaceen anaga waxa noo soo sheegay askari aan ciidanka ka mid ah oo hadda shaqada ka baxay markii oo meesha deganaa ayaanu nagu soo wargeliyay in halkaa dab ka jiro oo daday qeylayaan isla markii maanu sugnay tan soo garaacay kaayge markii waanu baxnay waanu tagnay goobta waanu gaarnay dadweynuhu waxa noo sheegay inay garaaceen saddex nin inay garaaceen baa noo sheegay tagla jirta waxay ahayd mar aanay markii goobtii la tago dadweynihii iyagii baan laga shaqayn karin ba waxa weyn markaanu goobtii tagnay aanu gaarnay waxa dhacay in dadweynihii maartay maxay meeshii baa nooga horeeyaan oo meel aan ka marnaba aweyno oo maartay hadaan hoos dhigana aan ka weyno hadaan u gaari sugnana ka weyno meel aan ka marnaba aan weynay oo taasna caqabad bay nagu noqotay horta wadooyinka magaalada aad bay yaryihiin halka saaka markaanu ka laabanay wadada aad bay ciriir noogu ahayd baabuurtuna baabuur waaweyn sadarka saamba ee ka muuqata tagalay jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha markii aan tagnay baabuurtu noo buuxeen isla markaan dhamaynay adna soo dhaaminay laakiin booyelaan jirta awgeed oo baabuurta raacda mar walba media aan ka sheegnaa dadweynaha aan u sheegnaa martin booyad ma jirto taglo jirta waxay tahay muxuu ahaa marka meeshii aamid ama yaalo ama dhaawac jiro ambalaas ma jiro maanta waxaan raadinaynay ambalaas ma raadinay maanta intaan ambalaas ka raadinaynay ay 3 daqiiqo ku dhawaad in ka badan ma raadinaynay markii dambe waxaan soo helnay martin maxay ambalaas martin khair laasiye isbitaalka international ku leeyahay soo helnay meedkiina waanu qaadnay waxaanu ku wareejinay isbitaalka magaalada ee Buurama ayaanu ku wareejinay ciidanka dabdamiska ayaa bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan caruurta guryaha looga tagayo oo sheegeen in arrintaasi laga taxadaro Maxamed Xasan Ismaashid Bare Telefishanka Ariel magaalada Buurama